بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داودة ميل والبوة جوكتيد كسو دوو برنامج كفلنقين تسياسة ديار رمها سردونكا وحليا دانو كلايات كداواتيد مرا عدا شو واسدحي تبنكا بيشة سديداد سرد كلاباتن لباتني لبقو دا بدا قيبتن انكو قولو وداقي دونا وحاكم دا ففاهينتا اي وربحينتا غانا هانيد دي قصابسن مدحوينها الدولة دا روشكا فلادا ميربوتين هنجباد دا اذاق اوجيدية الدولة دا فيلان يي سويدن كاشنبورتا ناتو او مغانيسا اني اقباشي دالباد كي مدحوينها الدولة دا توركي غرجب تايب اردوغان واركي او دن بيه سردون كا الدولة دا توركي غا او هولغال اذاق فوليه قداها دالكا سيري يسوني حيري حبنا الله شاقي اني قبين عالان كا الدولة دا توركي غا guddiga doorashada ee dalka Kenya oo iclaamiyay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka ka soconaya dalkaasi Kenya ruushka oo sheegay in ka badan 300 oo askar oo dawladda Ukraine ah in ay qaarijiyaan saacadii ugu dambeeyay iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugu la wadaagi doonaa insha Allah ku soo dhawow mar kale mar cad show caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajaynayaa meel walba oo caalamka ka joogtay insha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay in saaxiibo aad u wanaagsan ay ku xiran yihiin barta YouTube ka iyo Facebook ka وحنا إن أمهد إننا يا دمان صاحب بدي سعدي أقدم بيئيس الدعوية الحمد لله عفماد ونكسن عيان دريم يا سيدة السوء كلنا وحن كور جايين يا أذيقنا عفماد قب ونكسن وحن كور مريدونا معلومات كقصة أبسن روشكا مركي وصوب بحي معلومات كالحريرة إن لبدا دولدو دي فيلاني سويدان أو كوا كاترسان ودامادا قارادة يوروبين دونا يانين كبيران ودامادا غاشنبورتا ناتو waxa durbadii badiidmo xoogan kala horimid dawladda Turkiga oo xubin ka ah wadamada gaashaanboorta NATO maadaama labadani dawladood ay mar walba ay taageeri jireen ururada mucaaradka ee dawladda Turkiga madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin ayaa mar labaad wuxuu ka dhawaajiyay inuu ciqaabi doono oo gubi doono dawladaha Finland iyo Sweden kuwaas oo doortay inay ku biiraan wadamada gaashaanboorta NATO madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin ayaa sida uu qoray wargeyska The Telegraph ee ka soo baxay dalka Ingiriiska wuxuu muujiyay ama uu diray farriintiisa hanjabaad ee ugu adkeed oo u diray labadani dawladood kuwaas oo iminka qarka u saaran inay ku biiraan wadamada gaashaanboorta NATO maadaama baarlamaanka dalalka gaashaanboorta NATO laga sugayo inay soo ansixiyaan in labadani dawladood xubin ay ka noqdaan gaashaanboorta NATO madaxweyne Vladimir Putin ma uusan sheegin goorta uu qaadayo talaabada uu kaga jawaabayo go'aanka wadamada gaashaanboorta NATO ugu biirayaan labada dawladood ee Sweden iyo Finland balse ciidamadii ugu badnaa ayaa la sheegay inuu amray inay gaaraan deegaanada dhaca xuduudda dalkiisa uu la wadaago dalka Finland sidaas oo ay tahayna dawladda Finland ayaa bilaawday qorshey kaga hortageysa weerar kasta oo kaga imaan karaya xukuumadda Ruushka waxaana heshiis dhanka difaaca oo xeebaha ay la sheegay inay la galeysa dawladda Estonia heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayaa in labadaasi dawladood ay wadan ahaan ay sameystaan hanaan difaac oo dhanka xeebaha si ay u joojiyaan maraakiibta dagaalka ee dawladda Ruushka ee adeegsan karaya dhanka xeebaha haddii dagaalka uu bilaawdo sida uu daabacay wargeyska Telegraph ee ka soo baxay dalka Britain warbixinada wargeyska uu qoraya ayaa waxa lagu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin ujeedadiisa ugu weyn ay tahay inuu ka hortago in dalalka gaashaanboorta NATO ay xuduudihiisa ay soo dagaan su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayna waxay tahay duulaanka xiga ee Ruushka uu ku qaadayo dalalka qaarada Yurub ee ka mid noqon doonaan Finland iyo Sweden maadaama labada dawladoodba ay qorsheynayaan in NATO ay ka mid noqdaan madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin ayaa marsii horeysa markii dawladahan qorshahan ay bilaabeen waxa uu amray ciidankii ugu badnaa inay gaaraan deegaanada dhaca xuduuda waana mid ay keentay inay ciidankii ugu badnaa ee deegaanada xuduuda Finland ay gaaraan sidoo kalena halkaas la geeyo qaar ka mid ah hubka casriga ah ee ciidamada dawladda Ruushka adeegsadaan awood ahaan marka la eego Ruushka waxa uu awoodaa inuu bartilmaameysado caasimadda Finland ee Helsinki iyo magaalooyinka kale ee deegaanada xuduuda dhaca isagoo ku bartilmaameysanaya hubkiisa casriga ah laakin Ruushka waqti xaadirkan waxa lagu warramayaa inuu san u diyaarsaneen weerar kale oo aag kale oo dagaal uu ku qaado maadaama ay ku furan yihiin dalka Ukraine iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha laakin madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay inuu gubayo Finland iyo Sweden qorshahaas oo qayb ka ah ka hortagida Ruushka uu doonayo inuu ka hortago in dawladahan Finland iyo Sweden ay ku biiraan NATO sababtoo ah haddii wadamada gaashaanboorta NATO ay ku biiraan dalalka NATO ayaa awood u yeelan doona inay saldhigay halkaas ay ka dhigtaan oo ugu yaraan ay ka basaasi karayaan dalka Ruushka waana mid qasabtay in uu gabi ahaanba la dagaalamo dawladda Ukraine oo diris ay yihiin maadaama NATO ay doonaysay in halkaas ay degto iyadoo sidaas ay tahay reer galbeedka ayaa waxa haddana ay qaadeen talaabo u muuqanaysa inay aqbaleen codsiga madaxweynaha dawladda Turkiga si dawladaha Finland iyo Sweden ay xubin ay kaga noqdaan isbahaysiga gaashaanboorta NATO
Ankara ayaa markii hore waxa ay diidanayd ku biiritaanka labada dowladood ee naati inay qeysido kala gabaad ay siiyaan oo ay taageeri jireen ururada mucaaradka ee dowladda Turkiga gaar ahaan inay magangelyo ay siiyeen shakhsiyaad sarsare oo xukuumadda Turkiga si weyn ay u baadi goobayso. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa markii hore si aad ugu adkaystay go'aankiisa ah in Turkiga marnaba aanu aqbali doonin in Finland iyo Sweden ay xubin ay ka noqdaan gaashaanboorta NATO. Waxaan arintaasi soo farageliyay Mareykanka waxaana Turkiga uu ku qanciyay inuu aqbalo ku biiritaanka labada dowladood ee NATO taasi badalkeedana Turkiga waxa loo fuliyay dhammaan dalabaadkiisa. Dhowr bilood ka hor gaar ahaan markii uu bilaawday duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine dowladaha Finland iyo Sweden ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan inay ku biiraan isbahaysiga military ee gaashaanboorta NATO hadalkani ka soo yara labada dowladoodna waxa si aad ah kaga carooday dowladda Ruushka waatan kuwaad waxay si aad ah kaga carootay Ruushka maadaama Finland iyo Sweden ay ku yaalaan xuduudihiisa sababtoo uu Ukraine ugu duuleynay ay tahay in NATO aysan ku soo fidin xuduudihiisa saldhigyo militaryna aysan ka sameysan halkaas taas oo dhibaato istaraatiijiyad ku noqon doonta mustaqbalka dowladda Ruushka gaar ahaan hadii uu dilaaca dagaal u dhaxeeyo Ruushka iyo reer galbeedka waana qorshaha dadban ee Ruushka la doonayo in go'doomin loogu sameeyo maadaama dagaalkaasi uu muuqanayo inuu yahay mid qorsheysan oo dalalka gaashaanboorta NATO ay soo qaadeen sida ayaa duu aragtaa macluumaadkan qaybta oo saaragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay markaana aan eegno Raila Odinga ayaa ku horeeya sida la sheegay tartanka doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya sida ay muujinaysa qayb ka mid ah natiijada rasmiga ah oo ay sii daayeen gudiga doorashada. Odinga ayaa waxa la sheegay in codad gaaraya 52.5% uu ku hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dalkaasi William Ruto oo haysta 46.7% sida ay muujinaysa natiijada hordhaca oo ay sii daayeen gudiga taasi oo ka dhigan 30% goobaha codbixinta in la tiriyay. Doorashada ayaa si dhow loo daawanayaa iyada oo tijaabo u tahay xasiloonida dalka Kenya oo ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan qaarada Afrika. Laakiin mararka qaarkii marka ay yimaadaan doorashooyin noocaan ah oo kala ah waxay hareeya rabshado iyo eedo ku shubasho la xiriira. Waxaana hadda soconaysa xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta inay ka shaqeynayaan isaga iyo dowladdiisaba sidii ku shubasho ay u dhici lahayd. Iyadoo aad ay u dheeraatay shaacinta natiijada ayaa gudiga waxa jimcihii ay qireen in hannaanka tirinta ay ku socoto si tartiib ah waxaana shacabka ay ka codsadeen in dulqaad ay muujiyaan. Odayga 77 sano jirka ah Raila Odinga ayaa markii sii shanaad raadinayay xilka ugu sarreeya dalka Kenya balse markan waxa uu haystaa taageerada madaxweynaha xilka ka degayay Uhuru Kenyatta oo mar ay xifaaltami jireen. William Ruto oo 55 sano jir ah ayaa madaxweyne ku xigeenka ah dalka Kenya ku dhawaad 10 sano. Hase yeeshee waxa la go'doomiyay markii heshiis ay gaareen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga 2018kii taas oo wax weyn ka bedeshay xulafaysigii siyaasadda Kenya. Codaynta waxa ka qayb galaya 65% dadkii isdiiwaan geliyay taasi oo ka hooseysa codayntii 2007dii oo ay ka qayb galeen 78% codbixiyaasha reer Kenya. musharaxa ku guuleysanaya loolanka madaxweynaha dalka Kenya waxa qasab ah inuu helo 50% oo lagu daray hal guud ahaan codadka iyo 24 ka mid ah 47 degmo doorasho oo dalkaasi Kenya ah. Haddii sidaasi aysan dhicin waxa qasab noqon doonta in muddo 3 maalmood gudahood lagu qabto doorasho kale oo kala baxa. Labada musharrax waxay ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan xasiloonida hadii lagu dhawaaqo natiijada iyadoo shacabka dowladda Kenya wali ay xasuustaan rabshadihii doorashooyinka Kenya ka dhacay 2007 iyo 2017kii. Hase yeeshee kormeerayaasha caalamiga waxay sheegayaan in maadaama aad isugu dhow yihiin labada musharrax ay u badan tahay midka laga guuleysto inuu u dacwoon doono maxkamadda sare taas oo ka dhigan in ay 7 qaadan doonto in madaxweynaha cusub xafiiska uu la wareego. waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah markaana aan eegno. Hay'adda sirdoonka ee dowladda Kenya ee MIT loo soo gaabiyo ayaa lagu waramayaa in howlgal qorsheysan ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in la xiray 2 ruux oo lagu eedeeyay in ay gubeen calanka dowladda Turkiga ayna ku gubeen magaalada Azaz lagu magacaabo oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya halkaas oo la sheegay in ay maamulaan ciidamada dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Suleyman Soylu ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku xaqiijiyay macluumaadka la xiriira in hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ay gacanta ku dhigtay 2 muwaadin ee Siriyaanka ah ee calanka dowladda Turkiga gubay iyaga oo ku sugan deegaano ay maamulaan ciidamada dowladda Turkiga.
وزير كهرمها جودها وحاسد وكلا وكرة واقصة ابتدى ما أنت حريتان كلا بعض عسيم وادن كواس ولجو إذا يجو بتان كعلن كدولة تركيا يدو أجدد أقوين أي تائن أي كعيان شعب كم مجال هذا عزاز لجو مجابو إدل كاس سوريا هل كاس إذا ما دولة تركيا أي معمولان قرالك وصادق برتيس تويتر كأي واحد أكويري AYH oo ah ruux magaciisa la soo koobay ayaa waxa uu ku lug yeeshay gubitaanka caalamka dawladda Turkiga gaar ahaan magaalada Azaz sidoo kale muwaadinka MH ayaa caawiyay labadoodina waa la soo xiray maadaama ay xisad ay kicinayeen hay'adda sirdoonka ee dawladda Turkiga ayaa howlgal ay fuliyeen oo ay u soo raqashay in labadani muwaadin gacanta lagu soo dhigo sidaasi waxa yiri wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Turkiga waxaa kale intaas oo ku daray howlgal wada jir ah oo ka qayb qaateen laamaha amaanka hay'adda sirdoonka ciidanka militaryga iyo kuwa booliska magaalada in lagu soo qabtay labadaan muwaadin sidoo kale baaritaanka markii la sameeyay kadib xabsiga la dhigay barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaa dowlad daawaneysa qaybaha ugu dambeeya hadii aan eegno wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Turushka ayaa sabtida waxay ku dhawaaqday in ay qaarijiyeen in ka badan 304 kamid ah ciidamada dawladda Ukraine kadib markii howlgal ay sameeyeen 24 saac la soo dhaafay ciidamada dawladda Ruushka ay howlgaladaasi ay kaga fuliyeen duqeymo kala duwan dhowr gobol oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka Major General Igor Konashenkov ayaa kadib markii warbaahinta la hadlay waxa uu shacab ka qaaday in ciidamada badda kuwa dhulka iyo ciidamada gaashaaman ee dawladda Ruushka ay burburiyeen xarumo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada amaanka ee dawladda Ukraine kuwaas oo ku yaala sida la sheegay saldhigyo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Kharkiv waxaana uu xaqiijiyay inay geeriyoodeen 70 ka mid ah ciidamada dawladda Ukraine 300 oo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen afayeenku waxa intaas uu ku daray in ciidamada dawladda Ukraine marka la eego 24 saac la soo dhaafay kuwa la qaarijiyay ay gaarayaan 304 ruux sida uu hadalka u dhigay ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka ciidamada dawladda Ukraine oo ku aadan sheegashada xaqiijinta ama beeninta wararka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka Igor Konashenkov waxa kale oo sheegay in ay burburiyeen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dawladda Ukraine ee M24 sida hadalka u dhigay waxa kale oo sheegay diyaaradaha dagaalka ee helicopteriska oo ciidamada dawladda Ukraine ay adeegsanayeen in ay ku burburiyeen gobolka Nikolaev lagu magacaabo ka tirsan gudaha dalka Ukraine afar ka mid ah diyaaradaha drone-ska ee ciidamada amaanka ee dawladda Ukraine ayuu sidoo kale sheegay in nidaam difaaciyadooda ay burburiyeen sidoo kale la weeraray ilaa ay afar xarun talis oo ciidamada amaanka ay lahaayeen sidoo kale waxa uu shacab ka qaaday inay gacanta ku dhigeen deegaanka kale oo dhowra ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ukraine oo ku aadan sheegashada wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka Ruushka ayaa maalintii shidaane oo kale waxay sheegeen inay qaarijiyeen askartay ugu badnaa oo ka tirsan gootada 14aad ee ciidamada dawladda Ukraine kadib markii howlgal ay ka fuliyeen gobolka Donetsk ee gudaha dalkaasi duqeymahaas oo ilaa 5 gaaraya ayaana lagu garaacay dhowr gobol oo Ukraine ka tirsan barnaamijka falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka qaybtan waa naga inta falanqayntan lamida intaan ku kulmi doono nabadgelyo.